Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. This lesson is a grade 5 lesson in an online program. So I'm gonna start right now. And so this topic we talk about is the role of a trade in a economic development in Somaliland. Waxaan ku hadli doonaa the role of trade in a economic development. Role ka ciyaaro and trade ku ganacsigu horumarka dhaqaalaha. The role of trade in economic development. Role ka waxa weeye waa muhiimada aan u ka ciyaaro trade ku horumarka dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxa weeye aan ka hadalno waa Somaliland. The benefit of trade, we have to see the benefit of trade in a developing countries are as follows. Hadaba intaynaan eegin Somaliland, the developing countries wadamada horumaray muhiimad u leeyahay ganacsigu. Hadaba as a follows waa qodobadan baan eegi doonaa. Qodob koobaad waxa weeyaan the trade can help post development and reduce poverty. Trade can help post. Trade waxa uu caawinayaa post in la horumariyo the development horumarka and reduce sidoo kalena wuxuu yareynayaa trade-ku the poverty oo ah maxay saboolnimadii. Hadaba the benefit of trade-ku uu leeyahay the developing countries wadamada horumaray kow waxaa ka mid ah and developing countries wadamada soo koraya imika horumarka sameynaya waxaa ka mid ah kow trade-ku can help you boost waxa uu boost waxa weeyaan can increase the development. Waxa uu horumarin karaa maxay? Waxa uu horumar ku sameyn karaa horumarkii uu dalku ku socday. Sidoo kale waxa uu yareyn karaa trade-ku the poverty oo ah maxay? Saboolnimadii. Trade-ku sidoo kale place waxa uu ka ciyaaraa a role in the improvement of a quality. Trade-ku sidoo kale waxa uu ka ciyaaraa role buu ka ciyaaraa. Role muhiim ah ayuu ka ciyaaraa. Improvement inuu macnihi horumariyo the quality tayada maxay labor shaqaalaha and the environment iyo deegaanka standardka deegaanka iyo tayada shaqaalaha labadaas trade-ku waxa uu ku sameeyaa horumar buu ku sameeyaa marka trade-ku wuxuu ka qayb qaataa inuu sameeyo improvement quality inuu quality-gi hagaajiyo quality-gaas oo amhay quality-gi shaqaalaha iyo quality-gi deegaanka ba okay hadaba trade-ku waa kan the trade is almost happening like this way you can see that a lot of people are here they just a transfer in what we call in a items or a goods so this man gives this man something and that man gives also that woman something so trade is also an agreement between the seller and the buyer okay hadaba we continue and the traditional trade ban wegena hadaba when soo fahna trade waxa tahay traditional trade ku xumeen waa trade all trade wayan waa trade-di hore ee la isticmaali jiray ee loo yaqaan traditional trade ka haddaad maqasho mostly waxa muhiim ah ogaataa waxa loo yaqaan barter trade system ganacsiga isweydaarashada maxaa isweydaarinaya goods to goods bal isweydaarsanaya alaab lagu bedelinaya ama service to service ama adeeg ba adeeg lagu bedelinaya barter trade system waa traditional trade weeyaan waa ganacsigii hore hadaba waa maxay barter trade systemku goods and a service of a one kind goods and service alaabta and the service adeega of a one kind hal shay ayaa were exchanged waxaa lagu bedelinayaa for the goods alaab of the service ama adeegyo of another kind mid kale marka waxa weeyaan alaab lagu bedelinaya
ama service ba service lagu bedelnay adeg ba adeg lagu bedelnay guuris ba lagu bedelnay guuris kale ama service ba lagu bedelnay service ba lagu bedelnay service kale ama ama wa guuris exchange it to another guuris. Okay, barter system of a trade is still barter system of a trade is still sometimes used in Somaliland. La imika Somaliland wala ga isticmaala. And barter trade is still sometimes used in Somaliland. La imika Somaliland wala ga isticmaala buri. O meelaha miigo kale imika for example kale. The people in a rural area, they don't have mostly they don't have mostly money. They don't have mostly currency. Lag ma haystaan. So they have a goods. They have a livestock, so they will change their livestock into what they need, because they don't have the money. So some trade still is used sometimes in Somaliland. Like Somaliland, walaga istimala. Okay, hadaba and still we will gonna explain barter trade system in a more detail. Okay, wana si sharaha na wali barter system ki. Barter trade system ku is a trading waganasiga of a product alabta and the services yadegeeda from other products maxaa lagu bedelnaya products kale or ama services ama adeega lagu bedelnaya. Barter trading is a simple method wa hab fudud of a transaction u dhaco dhaqdhaqaaqa transaction ku dhacayo isweydaarsiga u dhacso in which no money is used. You have to know that point si fiican u hay. In which no money is used. Wax lacag ah oo la isticmaalaya ma jirto. In which no money is used. Barter trade-ka wax lacag lama isticmaalayo. No money is used. Waa guuris to guuris. Imika bal sawirkan ba soo eeg. This picture bal soo eeg sawirkan. I need your service buri ninkani. Waxaan u baahanahay adeegaaga. And I need your service. Ninkani muxuu yiri ana adeegaagaan u baahanahay. Marka labadan maxay dhaafsanayaan? This man will give this man service. And another man here will also give service. Let me give you example. Maybe this guy, he is a teacher. And this guy, he is a doctor. So this guy, teacher, will teach his children, the doctor's children. And the doctor will treat also the teacher. And the doctor will gonna give the treatment to the teacher. So we said, Afsanayan, can you wear a doctor? كان هو معلن كان هو دكتور دكتور كان محو سينيا دكتور كان محو سينيا دو سينيا معلن معلن كان محو خبريا ارديدا دكتور كا marka waa is dhaafsanaya waa saaso kale waa barter trade waa service to service way imkatan sama su'aalaha waa service to service bal su'aalaha kale waxaan eegayna guuris to guurisa alaab alaab lagu bedelanaya. Okay, waa kan de guuris to guuris barter trade waa guuris to guuris. This man has a fish. And the other man has also, for example, he has a salt. So they will gonna exchange. And ninka nuxu haya kaloon, ninka natsala nuxu haya milh, salt. The way we are saying, numarka. Kan nuxu sinaya kan milh la, kan na kan nuxu sin doona, nuxu sin doona kaloonka. That is the barter trade. Wa imika wa maxay? Wa guuris to guuris. Alaba alab lagu bedeshay. Okay. Battery system. Wa kan salaal wad gaar ka imka. And this is the battery. Ardayo si fiican bay la socotaa. Ardayo haseexan fadlan hana caajisin. Xiisada si fiican la soco. Please don't sleep and don't just be a lazy. You have to with me, okay? You can see this picture. Sawirkan soo eeg. This man has a pooks and natana maxaysa? Banana. So they will exchange. Ninkan wuxuu siin doonaa gabadhan buugiska, gabadhanna waxay siin doontaa ninkan banaanaha muuska siin doontaa. Waa is dhaafsanaya, kaasi wuxuu hayaa hilib, kani wuxuu hayaa shoolad. Saas baa isku dhaafsanaya. Waa isdhaafsi, waa guuris to guuris. Imika waxani alaabba alaab lagu weydaansanaya. That's the barter trade. Barter trade wax lacag ah ma jirto. No money is used. Okay, no money is used. Haddaba homemade, kasoo shaqeeya homemade-kan. Home ku shaqaynaysa waxaad ku soo gudbin doontaa hadba la raado. And you will gonna submit into the Google Classroom. Google Classroom kaad ku soo gudbin doontaa waa ka shaqaynaysa. What is the barter trade? Waa maxay barter trade ku? What are the advantages
of what is the battery. So what battery is okay? Or my battery question should on top. What are the advantages of a barter exchange? What are the advantages? Or my favorite is a barter exchange. Barter exchange is good. Better can you be doing a lab good. Better doing goods to goods or service to service without using money. My favorite is that. My favorite is that. What is the advantage? My favorite is barter exchange. Barter exchange. My favorite is that. Alabta lagu bedelanayo maxay faa'iido leedahay faa'iidada soo sheegay advantage ka sheegaysa advantage ku leeyahay barter exchange hadaan maqsay barter exchange waxa kala ma aha barter trade okay ee soo sheegay leeyahay okay halkaaban ku dhameeyney insha Allah dollar lado you have to submit an assignment this homework into my Google classroom so and ku soo gudbi and homeggan Google classroom ku soo gudbi وأنا يا عشرة كتنبئ وأن السلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.